asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta walaalada ku xidhan jalankan soomaali natway galaasrum ku soo dhowaada mar labaadio iyo mar saddexaadba fideoga waxaan ugu talagalay soo gebgebayn iyo fahm guud ina ka qaadano mobil networkska ama shabakooyinka ku beeskaraysan calaa mustawa mobilada. Waxaan leenahay samso komna fideogan, waxaan leenahay ferisi generationkii ama wanji kii la oran jiray wax ku shaqan jiray mobilada la oran jiray in lasoo gaaraan filaya 1980-kii dhalinyaraanay, laakiinse mobilo xajiri jiray la oran jiray foyo makaanibiya la oran jiray, haddaa khalday way soo socda inta mobiladii waaweynaaye halowdaa la oran jiray, toban jiir lagu oran jiray halowdaa la oran jiray weeyaan ayaa wanjiga ku shaqan jiray. 2G-gii wuxuu ku shaqan jiray, wuxuu soo baxay 1990-kii mobilada nimka danka hadasha ayaa 2G-ga ku shaqeeya. 3G-ga wuxuu ku shaqeeya mobilada sida BlackBerry-ga ama kuwa Samsung-ga ee nooca ah, laakiin 3G-gu badanaa wuxuu la soo baxay baa haba la yidhaahdo smartphones-ka, haddana badanaa BlackBerry-da iyo mobilada noocaas ayaa 3G-ga ku shaqeyn jiray. 4G-ga wuxuu la jaanqaaday waxaa lagu adeegsan jiray kombiyuutarada iyo mobilada smartphones. 5G-ga laakiin waxaa loogu talagalay in lagu hago darooniyada iyo waxyaalaha ka waaweyn meel socota iyo sistemada waaweyn. Sidaa darteed waa lagilaa 5 generation-ku qeyr caadi ma noqonayo haduu soo baxo. Marka mid walba qoortu soo baxay first generation 1980-aadkii, second generation-ki waxaa la ikhtiraacay ama uu soo baxay 1990-aadkii, 3G-guna 2000 iyo wixii lamid ahaa, 4G-guna 2010-kii wixii ka dambeeyay, 5G-guna 2020-kii wixii ka dambeeyay. Oo weli inkastoo la maray 2020-kii adan weli aad uma shaaci ama caalamku lagma wada adeegsan 5G. Waxaan kusoo koobayaa fiidiyo horaan ku saarnay sida mobile-ka network, mobile network soo shaqeeya. Laakiin si guud ahaaneeda, haddii maanta rabtiin aad mobile network inaad mobilkaaga aad qof kula hadashid, si guud ahaan waa wada naqaanaa ilow, waxaa laazima inaad shirkooyinka ku dhaadhow ama mobile service providers qolooyinka kaararka bixiya, hadday noqoto Telesom iyo hadday noqoto Somtel iyo hadday noqoto Hormuud, inaad kaarkii ka soo qaadatid si dadna kaarki aad gashatid mobilkaaga. Haddaba markaan aad ku hadlaysid waxaa wada soo leh free maahe waa fi lacag baad ka bixinaa sawad ku shubaa Soomaa ama shan iyo toban senti ku shubo ama boqol senti ku shubo ama ku shubo iyo konton senti ilow, markaad kaarka shirkadda ka soo qaato waa lacag ku shubataa Soomaa. Haddaba marka lacagta ku shubatay bad waxaad u bedelan karaysaa internet, aad u bedelan karaysaa Soomaa, hadday ama waxaad u bedelan karaysaa data, aad u bedelan karaysaa iyara kaftana ka soo geliye ina yaro adigu ilaa adu 20 jira oo aan walaalahay bay xunan jirtay markii daatada xogta waa la yaqaana Soomaade ayay oran jiray ayay hooyay Cabdi ama qofka suuxu isticmaalaya hee daantadii reer galbeedka, galbeedka Soomaali galbeed ay ismaasho Soomaalidana halkaa deganayso ay ciyaaraan ee daantada ah ayay isku qadijisay daanto iyo daato, marka waa daato si garamaysi. Marka waxay ku ogolaan sida lacagti ku shibatid inaad khadkii ama internetkii ay wax kala soo dagtid ama internetkaagi wax saartay dadkii aad YouTube channel samaysatay wax la mid ah. Haddaba si bilow waad bixin karaysaa oo shirkooyinka qaar mid kala soo galashan dollar baad ku shubaysaa bishii oo dhan baad ku hadlay wax la mid ah. Marka si guud ahaaneeda aan soo koobnay sidee mobile network loo adeegsado, ilowlow si aad qof u lahayd si ama mobile network ku samaysid waa inaad shirkadda shirkooyinka internetka bixiya ama shirkooyinka mobilada bixiya intay kaarka weelaad kaarka ka soo qaad talaabo kooy koob waa lacag ku shubatay laba sadda lacagta ku shubatay laba midkood dadka dhigin karaysa phone calls inaad ku hadashid waa sala naqaan ama data ahaan ku beddeshid. Fiidiyoga intaysan ku soo koobin fiidiyoga soo socda waxaan ka waran doonaa hotspotka oo ka mid ah tiknoolojiyinka la xidha wireless technology-ga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.